ururka dhalinyarada ah ee la magacba xayfogaan arag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka baxeen xisbiga talada dalka haye ee kulmiye iyagoona ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani gar aan si gaar ah u eegno ama aanu sheegno wuxuu ururkan mabdiisu yahay waxa weeye anaga oo doonayna markaan aragnay in ay dawladdi dhaliilo badan leedahay amaba ayna waxbaba u qabanayn goboladii bariga ururkan badanaa hore waan u saa sheego wuxuu ka tirsan yahay amaba dadkan ka tirsan ay ka mid yihiin waa dad gobolada bariga ka soo jeeda ma aha galbeed laakiin bari bay u badan yihiin oo waa dhalinyartii bariga dhanka siyaasadda iyo gobolada bari baahiyaadka iyo nuuriska ay u baahan yihiin ay qabaan runtii waxaan u galnay gorgorta siyaasadeed waxaan u galnay dhiigi siyaasadeed waxaan u galnay afgarad siyaasadeed runtii ururkan fogaan arag ugu dambeyntii waxaanu isla qaadanay markaan kulamo badan iyo discussions fara badan aanu galnay inaanu si completely ugu biirno kuna ka mid noqonona dhalinyarada ku jirta ee firfircoon ee ka qayb qaadata xisbiga mucaaradka ee wadani oo runtii aanu aragnay guusha iyo horumarka gobollada bariga Soomaaliland inay ku jirto marka u horeysa xisbiga la yidhaahdo kulmiye intuu haystay wadanka waxqabad daaye waxyeelo u geystay gobollada bari ee aanu ka soo jeedno anoo ku hadlaya afka gobollada bari deegaan hanna waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool waxtar daaya wuxuu bilaabay xabad iyo dil iyo xasuuq iyo beelo walaala oo la isku diray markuu xukuumadda ay gacanta ku qabatay iyo xarig iyo xumaan uu dhaxlay xisbiga kulmiye nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi maska bahalka maska la dhahaa hoggu qofka ka qaniino marlabaad kama qaniino markaa kulmiye hoggu naga qaniino annaga marlabaad naga qaniini maayo waa sheeko aan isku qabanay filan haruur daawaday oo jirtay caruurtaas oo kale waa filan haruur daawanay marka maanta waxaan iskugu nimi halkan inaan ku biirnay xisbiga mucaaradka ee wadani Shafiic Ciise Sulub Saab TV Hargeysa.